horyaalka dalka ingiriiska toddobaadkii la soo dhaafay dhammaan kooxaha awoodda badan ayaa waxa ay gaadheen guuladaad wararaca marka laga reebo kooxda manchester united kooxda chelsea waxa ay noqotay marti aan weji lahayn waxayna wolves ku dubatay garoonkii ay ku soo dhaweysay molinio waxa ayna u dhiibtay lix gool oo sida darandooriga ugu hoobanayay shabaga wolves liverpoolna waxa ay indhaha u furtay kooxda shinida ee brentford iyadoo ku jiidhay garoonkeeda lamagalayga ah ee anfield manchester cityna waxa ay daawaha marisay kooxda ipswich ee kasoo dallacday horyaalka heerka hoose ee championshipka waxaana ka shaqaystay haaland oo dhogorta kaga rifay itixaad stadium man united waxaa baallaha ka soo riftay kooxda brighton ee koonfurta ingiriiska oo baryahan inta ay baratay daad ka fuushay wiilasha man unitedna waxaa aadba moodaa inay baraq nuglaadaan marka ay tagaan brighton arsenal waxa ay markan ka arsatay kooxdii sannadkii hore cuqubada ka shaqaysatay ee aston villa taasi oo inta ay ku booqatay magaalada birmingham ay kasha iyo boga u gelisay laba gool iyo waxba halkaasna waxa ay kala soo laabteen farax iyo fantasiya maxaa yeelay waxa ay soo karbaasheen tababare imri iyo goolhaye martinis soo sannadkii hore laf dhuungashay ku noqday dhanka iyala liigaha waxaa guula gaadhay barcelona real iyo atlatico ciyaaraha maalinta berri ee sabtida ee horyaalka ingiriiskana waxaa ka mid ah arsenal oo soo dhoweyn doonta brighton man cityna waxa ay booqan doontaa westham chelseana waxa ay garoonkeeda stamford bridge ku soo dhoweyn doontaa kooxda london ka dhisan ee crystal palace xasan barre ducaale c b a t v hargeysa